Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Sare Ban Yuusuf Koore oo hortay guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Soomaaliland ayaa ka warbixiyay waqtiga la filayo in biyaha ay hesho caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka ugu horeynaya soo gelitaanka biyaha, isagoona sheegay in magaalada Hargeysa sanadka soo socda ee 2019 heli doonto 75%, islamarkaasina looguna horeysiin doono beebabka iyo taangiyada la samayn doono degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heybe. Kullil ixtiraam, annagoo garanayna baahida biyaha loo qabo iyo anagoo waliba qiimeynayna waqtiga ay soo jiitantay, iyo anagoo isle runtii dadku samir yar may samayn inta Hargeysa biyaha loo soo biyuhu lalahaa waa dhammaanaya. Laakiin maanta maadaama anigu kii hore idiin sheegay inaan waxba ka jirin ama uusan soo socon, kan waxaan rabaa dadweynuhu inay kelmadda sidii aan kii horeba u idhi kaa waxba kama jiraan, inay kanna u gartaan in biyuhu sannadkan soo socda ay biyuhu imaan doonaan Hargeysa oo aynu buuxin doono baahida dadkana wax badan ka qaban doono, iskamana odhane kormeer badan iyo xisaabtan badan iyo tegis badan iyo xiriirka hay-adaha iyo meel kasta oo aanu isleenahay waxbaa ka jiraba waanu taabanayaa. Magaalada Lascaanood oo kale waa magaalo hadda 200 iyo sida ay sheegto 50,000 oo qof ku nool yihiin, magaalo weyn, waa magaalo lixdii degmo ee Ingiriisku ka tegey ka mida, waa magaalo haraadan oo aan biyo utilization ama biyahan aanay jirin. Xukuumaddu iyo madaxweynuhuba go-aan gaara ayay ka qaadanayaan ama aanu ka qaadanaynaa sidii ay Lascaanood biyo u heli lahayd, biyo qasabadeed ama biyo dowladdu leedahay oo ummaddu leedahay oo socda. Wixii aqoon ahaana ee arrimaha u baahan dowladdu, xukuumadda madaxweynuhu hogaamiya Muuse Biixi, hadda priority-ga number one biyaha waa aqoonsato. Laakiin haddii iyada qudheeda loo aqoonsado oo teedi samtig bay miisaaniyadda horumarintu sanadkii hore, haddii 30 biyaha laga dhigo baahideenna biyaha iyo hantida ay biyaha gelisa oo wax aad u kala fog. Laakiin Rome was not built a day, maalin lama samayn Rome. Waxaanu rabnaa inaynu maalinba meel in qabanno, maalinba in qabanno, ama aynu miisaaniyadeenna kaga qabanno, ama aynu hay-adaha iyo dadka wax ina siiya inaa kala shaqayno, ama sida organizationska caalamiga kala shaqayno. Laakiin ballantayadu waxa weeye inaynu commitment ka biya. Suhayb Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.